wasiirka warfaafinta marka uu maqalay khudbada madaxweynaha ayuu go-aankaas iyo dadka la jiraan ayaa go-aankaas soo saareen. ma aha go-aanka madaxweynaha ma aha. okay, waa ka baxay. taariikhii reer baraawe waxay leeyihin taariikh oo adduunka dhan oo la yaqaano. baraawe haddaad tagtidna dhinaca xeebaha waxaa ku yaala masaajidka jaamicadda ugu weyn ayuu baraawe ku yaala. waxaa la yidhaha muskiti waa jimca baraawe la yidhahdaa. masaajidkaas wuxuu ku dhisan yahay 850 sano ayuu ku dhisan yahay. magaalada baraawe ku dhisan yahay 850 sano ayaa masaajidkaas ku dhisan yahay ee baraawe xeebta ku yaal. daraad ayaa la cusbeeyey. injineer nureyne ayaa cusbeeyey. injineerka oo PhD qaatay London ayuu tegay baraawe ku cusbeeyey meeshaas, iyo Said Ahmed Gordo ay baraawe tageen. laba professor ay tageen, ay masaajidka dib cusbeydaba ku sameeyeen. 850 sano masaajidka baraawe ku yaalo waa taariikh leh. masaajidka Sheikh Nuureyn wuxuu dhisan yahay 350 sano uu dhisan yahay. masaajidka Sheikh Nuureyn Ahmed Saabir wuxuu ahaan jiray wasiirka Minister of Justice buu ahaan jiray baraawe. wasiirka sharciga buu ahaan jiray. marka dadka oo taariikh leh oo weli dadka oo taariikh leh oo la ilaawin kara magaalada qadiim haddaad tagtid, magaalada guryahooda xeebaha dhan dhisan. waxaa waye dekada meesha xeebaha guryahooda dhisan dhan waa guryaha taariikh leh. barahaba taariikh leeyahay. hadda kaas waa taariikh wey. hadda waxaa waye waxaan u baaqayaa radio Brave oo laga furay Baraawe. waxaa waaye raadiyaas horumar iyo ayatinka dambe oo leeyahay ilmaha reer Baraawe. Mareykanka ayaa laba jaamicood ayaa Manchester imaadeen ila shireen oo af Baraawe waa muhiim waaye. maanta af Baraawe waa international waaye. ingiriiska migrationka interpreter Baraawe joogaan. wasaaradda waxbarashada waxay joogaan reer Baraawe lagu turjumaanaya. waxay joogaan city councilka town hall waxay joogaan reer Baraawe. meel kasta macallimiinta reer Baraawe baa la geeyay iskuulalka. Baraawe California University reer Baraawe joogaan. haddana reer Baraawe waxaa leedahay luqadda mamnuuc. ceeb waay waxaas oo kale. annaga kaas dan ma aha. adiga dantaada mudane wasiir inaad todoba awdigir iyo waxawaaye haweenka isku keenid si madaxweynaha ulajeedadaada waa lagu fahmay. adduunka dhan waa ku fahmeen. hadda waxaa maxad balaaran oo celinayaa dadweynaha dhan oo Soomaaliyeed iyo reer Baraawe dulqaata ilaa wasiirka warfaafinta maxkamadda badbaadida la keenayo. dulqaata wasiirka degdeg madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka si degdeg talaabo adag ninkan loo qaato. haddii kale waxaa waaye dhibaato weyn meeshan. ninkan waxaa waaye dibka ayuu magaalada wuxuu betroolku ka daadiyey oo magaalada betrool ka daadiyey. dib talakhba ka shiday oo dibka soo kacay. baaburaha debdemiska ilaa hadda weli dibka ma demin. mudane madaxweyne waa adiga waaye inaad demisid dibkan.
degdeg ninka maxkamadda geysid arrintan waad mahadsan tahay TV Kalson aad iyo aad u mahadsan tihiin iyo mar kalba aan isku imaan doonaa haddana waxaa mahad celin ballaaran waxaanu celinayaa kaamirmaanka qaranka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya waddanka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibadda uu ka shaqeeyay ilaa haddana la shaqeynaya Shabeelle Jubba State markasta oo uu shaqeynaya ayaa waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Mr. Cameramanka ilaahay umri dheer ku siiyo iyo caafimaad ilaahay ku siiyo waddankaada iyo taariikh baa leedahay bugaagta oo Shabeelle Jubba State la soo saari doono ayaa lagu dhex jirta insha allahu tacaala meeshaasaan ka baxaya si fahmaya